burburkii gaaray kaabayaasha bulshada dhowr iyo labaatankii sano ee na dhaaftay ayaa waxaa qayb weyn ka noqday laamiyaasha dalka, taasoo mararka qaar keentay shilal sababay dhimashada dhaawac iyo burburka hanti fara badan. Waxaana wadooyinka burburay qayb weyn ka noqday jidka isku xira magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, kaasi oo sii maraya deegaano kala duwan. Koox dhalinyaro ah oo si mutadawacnimo ah hawsha ku bilowday iskuna xilqaamay hawshan ayaa waxa ay ku bahoobeen ololaha isku tashi, waxaana dhowr maalmood ka hor ay bilaabeen qorshe dib loogu dhisay wadadaasi. Waxaana haatan uu marayaa bilow wanaagsan, iyadoona la dareemayo in qayb ka mid a laamigii burbursana hadda la saaray jay qurux badan, kaasi oo socodka gaadiidka wanaajiyey. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa kormeer ku tegay meel dhowr kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb oo haatan uu maraya dhismaha laamiga, waxaana uu uga mahad celiyey dhalinyarada hawshan wada, isaga oo sheegay in maamulkiisu uu kaalinta uga aadan ka qaadan doona dhismaha laamiga. Ka socota agagaarka Dhuusamareeb, laamiga ayaa jajabay, baabuurta ayaa ku socda, shil ayaa 24 saac ka imaanayo. Gudkan hadda aan ku taaganahay shil baa ka dhacay, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, baabuur baa ku baabaaday. Marka waa u mahad celinaynaa annaguna kormeer ayaan ku nimid, waan ku taakulay doonnaa haddii la yidhaahdo shaqadaanu way socod doontaa. In allaale intaan ka talino iyo in allaale intii annagu aan gaarno laamiga waa laga shaqayn doonaa. Waxaan u sheegaynaa dadka ay khusayso, hadday yihiin dadka deegaamada, hadday yihiin deegaanka ku sugan, hadday yihiin dadka jaaliyadaha oo deegaankan u dhashay, hadday yihiin iyo cid allaale ciddii ama wax garata ama ilaahay dirta wax loo baxay inay ku taakulayaan. Waa dad dhalinyaro ah oo iskaa wax u qabso macnaha ku shaqaynaya, musaafirkiibaa u ducaynaya, muqiimkiibaa u ducaynaya, annaguna waan garab taagannahay. Waa u mahad celinaynaa Xasan oo barnaamijkan soo abuuray, soo abaabulay, dhalinyaradan isagaa isku keenay, cid wax ku sidana ma jirto. Xasan, garabkaadan ahaan doonaa, ilaahay garabkaada, malaa'igtaada, malaa'igta ilaahay ha noqoto. Ducada musaafirka iyo ayaa kugu filan, annaguna waa ku garab istaagi doonaa. Waxaa noo sheegtay ilaa ceel dheere iyo kasii xagga ilaa mareergur inaa dhisi doonto, annaguna intaasoo kugu garab siin doonaa. Cid allaale ciddii wax ka qabanaysana waan ku soo hagaajin doonaa inay wax kaala qabato. Intaasi kadib, Xasan Cali Geedi oo ah madaxa ololaha isku tashi ee laamigan lagu dhisayo oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday in hawshan ay u dhowar adeegi doonaan, ayna bulshada ka qaadi doonaan lacagaha lagu dhisayo wadadan, isagoona sidoo kale sheegay in qorshaha ay ugu jirto in laami qurux badan la saaro magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo hadda laamiga dhexmara uusan ahayn mid muuqaalkiisu u wanaagsan yahay burburka ugu weynna isaga uu gaaray. Tashaan ugu qoran waxaan dayactir ku sameynaynaa laamiga inta u dhexeeya Caal Dheere iyo Mareergur. Shaqadan waxaan soo bilownay 1-dii bishaan, haddana oo ujeedin meesha ay marayso. Hadda waxaan maraynaa tuulo Birdheer, ilaa xilligaasna shaqadaas waa wadnay. Waxaan isku dayi doonaa ilaa Mareergur inta u dhexeysa iyo Caal Dheere inaan shaqadaas wadi doono. Waa saa ujeedina waa dhalinyaro isxila qaantay iyo cid dirsata aan jirin. Dadkana waxaa macquul, dadkana deegaankood in dhistaana waa laga maarmaan. Rajada aan qabnana waxa waaye laamiga bartamaha magaalada inaan laami saarno haddayna suurto gasho, annaga la kaashayna kambaniyaalka iyo dadka kasoo jeeda deegaanka oo samajeclaha. Marka arrinta sidaasaan kuga, cid walba oo samajeclaha deegaanka qaba waxa u baaqaynaa inay naga gacan siiyaan shaqadan dhibka badan. Waa ujeedaan shaqada si u socoto, meelna laamiyan ku shubayna, meelna cushub, meelna waa arkaawa ku shubayna. Wallaahi waana shaqo dhib badan. Si kastaba ha ahaatee, waa isku daygii ugu horreeyey ee lagu dhisay wadada laamiga isku xirta magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana haatan ay u muuqataa isku daygan mid bilowgiisu uu si weyn uga muuqda deegaanadan. Cabdullaahi Warsamo, Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.